dagaalkii Hamas ee 7 Oktoobar waxa uu bunbuniyay dareenkii kalsoonida ee Israa'iil waxa uu nabahdilay sirdoonka iyo laamaha amaanka ee Israa'iil waxa kale ee uu banaanka u soo saaray weerarkan siyaasada la wajiilaynta ee dunida ka jirto iyo hoggaamiyeyaasha ka taliya dalalka ay muslimiinta ay ku nool yihiin waxa kale ee uu weerarkan uu soo bandhigay dulmiga Israa'iil wax ka badan qarni falastiiniyiinta ay ku waday رئيس الوزراء إسرائيل بنجامين نتنياهو سنادة بدن وحا او كشاقين ايي سيدي او كلا قيبين لها فلسطينيين تدحدودي إساقا او كهوم تغيو إن فلسطينيين تا اي مدوبان دين عنا حماس ايو مالقاره او كهايي وحا او نسيدة او أركيي كلا قيب سنان تاني فلسطينيين تا يو غدا قزا إن أمنغا إسرائيل إن سيدة او كجرو وحا او نفايدة او أركيي ما مولاد عربتا إن حرير دو او صاحب تنماه إن اي إسرائيل ay la yeeshaan waxyaabahani oo dhanna Netanyahu waxa uu uga dan lahaa falastiiniyiinta heelka kala qaybsanaantoodii danteedii inuu ka dhigo dad aanan u dhaweyn in ay dowlad ay noqdaan iskaba dhaafay in ay riyada ay suuqta geliyaan in ka badan hal bil ee uu hadda dagaalka uu socdo Israa'iil iyo Hamas waxa ay labada dhinacba ku sugan yihiin marxalad aad u dhib badan balse Hamas waxa ay u muuqataa mid dagaalkani faa'iidooyin badan oo استراتيجيا كلا سو نقونيسو سيكاستو دولدها واوين اي دونيدا حماس اي سنو اقونساناين نظام كا حماس اي ويران كي تضبادي اكتوبر بانك ديبلو قيمي وحا موقتا ويران كا ان لو فوليي قاب سي ويل لوغا فكري وليبا ايادا او لغا وانقابو نتيجوين كا سو بحي دونا دابعان حماس اي ودي دي عيدان كا اي امكانيات كي دي هوبكا بانك اللو بان بان لغو اسرائيل ادا اي اسايان واقو آنان اسكو sidaasi danteeda Hamas weeran waliba oo ay Israa'iil ku soo qaado waxa la oran karaa waa weerar macne iyo ujeedooyin hambaansan dabinkanina waxaa hadda ku dhacay Israa'iil waxaa markale saaxada siyaasadda ee dunida ka bilowday hadal haynta falastiiniyiinta iyo sidii problemkan falastiiniyiinta iyo Israa'iil loo xalin lahaa tanina waa wax marnaba Israa'iil aysan jeclayn in markala la hadalhayo falastiiniyiinta iyo in si joogta ah siyaasadda adduunka oo dhan mawduucani qaza in uu qabsado waxaa sabab u ah duqeymaha caqliga ka fog ee Israa'iil mar waliba oo dhimashada falastiiniyiinta ay korodho waa khasaaraha Israa'iil Hamas maalintii ugu horeysay ee weerarka waxa ay dishay 1,200 oo Israa'iiliyiin ah waxa ayna qafaasheen 200 oo qofood inkastoo ilaa 240 la gaarsiiyo celinta Israa'iil ee weerarkani qasa tirada dhimashada ee falastiiniyiintu maalinba maalinta ka sii dambeysa waa mid sii kordheysa iyada oo tirada u dambeysay ee dhimashada falastiiniyiinta 12,000 oo ay ku jiraan 5,000 oo caruur ah ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil inta badan dhismayaasha waqooyiga qasa waa kuwa waqti xaadinkani dhulka lala simay in ka badan 3 meelood 2 meel dhammaan dadka reer qasa way barakaceen dadkani 2.3 milyan qof ahaa waxa ay la halgamayaan waqti xaadinkani sidii ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah cunto ama daawo balse Israa'iil danaadeedii waa kuwa aanan heli karin waqti xaadinkani labada dhinacba si kastoo Israa'iil dulmi ay ugu haysa dadkani haddana xagalkoodii marka laga fiiriyo Israa'iil iyo falastiiniyiinta Hamas waxa ay isku arkaan noloshani hadda mid lagu qasbay Hamas markii ay ku guuleysatay maamulka qasa Israa'iil xanibaad ayay qasa ku bilowday Hamasna mar waliba si ay u muujiso nolosha qasa ka jirto waxa ay marar badan Israa'iil ay la geli jirtay dagaalo dagaaladanina xagga siyaasadda dunida waa dagaalo micno weyn xambaarsan mar waliba ee daafaha adduunka lasoo hadal qaado xanibaadda sharci danada ah ee Israa'iil iyo nolosha adag ee qasa ka jirto Israa'iil culays diblomaasiyadeed ayay la kulmi jirtay Israa'iil waxa ay isku dayday in badan in problemkani ay ku xaliso dhul ballaansi in ay sameyso muddadani dhul ballaansiga ay
wadana nolosha falastiiniyiinta in ay ka shaqeyso sidii ay u wanaajin lahayd iyo in dhaqaale ahaan falastiiniyiinta heerka nolosha in ay sare ay u qaado adeegyada aasaasiga sida caafimaadka iyo shaqo in ay helaan wax waliba ee loo baahan yahay ee aasaaska nolosha ah in ay ka wanaajiso falastiiniyiinta hadafkeedii Israa'iil waxa uu ahaa marka ay sidane ay wado nolosha aasaaska ah ee falastiiniyiinta ay wanaajinayso in dhulkeedii ay balaansato ilaa heer ay gaarsiiso falastiiniyiinta kuwa aanan suurtagal ahayn in loo fuliyo hamigoodii dowladnimo si ay u muujiso amniga falastiiniyiinta iyo noloshoodiiba in la noolaanshaha Israa'iil in ay ku dhex jirto Hamas waxa ay u muuqataa hadda in Israa'iil ay ku soo riday dabinkeedii waayo Hamas weerarkani inta aysan qaadin ka hor waxaa qasaba in ay ka warqabtay natiijada Israa'iil in ay noqon doonto falcelin adag oo duqeyma ah sidaasi danteeda Israa'iil qaabkii ay falcelinta ay u sameysay waxa uu noqday qaab aanan istaraatiijiyad aanan ku dhisnayn waayo Hamas iyada oo awooddeedii aad ay u kooban tahay awood ka xoog badan ayay weerar ku qaaday weerarkanina iyada oo ka warqabto in dhaawac culus in ay la kulmi doonto haddana weerarkani micnaha iyo ujeeddada istaraatiijiga ah ee waxaan baansanaa Israa'iil waa ay ka tilaabsatay waxa ayna noqotay istaraatiijiyadda Israa'iil ee aadan qaza mid si toos ah Hamas u qidmaysa balse Israa'iil waa mid aanan ka warqabin xitaa haddii Israa'iil arrintani ay ka warqabto waxaa kolkaa ku adag sidii ay u qancin lahayd dadka shacabka ee xukuumadda soo doortay tanina waa bilow kale oo khilaaf gudaha ah waayo Israa'iil waxa ay ku qasbaneed in ay falcelin ay sameyso cagsigeedii khilaaf gudaha ah ayaa ku bilaaban lahaa balse Israa'iil sidii ay falcelinta ay u sameysay waxa ay si toos ah ay noqotay hadafkii Hamas u qidmeenayay dadaaladii sanadihii badnaa iyo waxyaabihii ay Israa'iil ay isku xirxirayeen oo dhan waxa ay noqdeen kuwa aanan shaqeynin yacni Netanyahu intii uu ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Israa'iil dhammaan wixii siyaasada ee uu soo qabtay ee uu aadkana uu isugu ammaani jiray iyo mowqifkii loo dejiyey amniga Israa'iil waxa uu hadda uu noqday mid fashilmay ee u baahan in dib loo habeeyo waxaan bar kale dunida ka bilowday dacwada falastiiniyiinta dowlado badanna waxa ay arkeen baniga dhexe in aanan xasilooni imaan doonin ilaa in probleemkani Israa'iil iyo falastiiniyiinta in la xaliyo arrintanina sidee ayaa lagu xalin karaa waa probleem kale oo aad u adag oo xitaa ka shaqayntiisii fasahaadka dhulka oo dhan in dagaal caalami ah uu dhaco waa mid sababi karta Israa'iil waxa ay hadaf ay ka dhigatay in gebi ahaanba Hamas in ay xididada u siibto laakiin wax ka badan muddo hal bil ah oo hadda dagaalkani uu socdo waxaa muuqata in aanu hadaf noocaasi oo kale Israa'iil in aysan gaari karin haddaba bunbunkii ku imaaday kalsoonida amniga Israa'iil iyo laamaheedii sirdoonka ah sidee ayaa dib loogu dhisi doonaa maxayse ku dambayn doontaa Qaza waayo Israa'iil ma noqon doonto mid weligeedii Qaza sii maamusha haddii ay ka baxaan ciidamada Israa'iilna Qaza Hamas booskeedii yaa wadi doona oo hogaamin doona Israa'iil yaase damaanad qaadi doona gantaalada Hamas in aanay Israa'iil ku soo dhici doonin ama weerar lamida ama mid ka daran midkii 7-dii Oktoobar in aanay mar kale Israa'iil la kulmi karin haddaba dagaalkani kadib maxaa Qaza laga sameyn doonaa waa su'aalka fakankeedii Israa'iil iyo dowladaha xulafada la ah oo dhan ay iska dhaafeen in ay ku mashquulaan sababtoo ah qorshayaasha wanaagsan ee loo soo bandhigay oo dhan Israa'iil waa kuwa dhaawacayo waa kuwa falastiiniyiinta u qidmeynayo xitaa qorshayaasha u daneynaya Israa'iil ee u damaanad qaadi doona in aanu mar kale gantaal in aanan lagu soo tuurin Israa'iil dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradii ay u muujiyeen Israa'iil danteedii waa kuwa aanan doonka ciyaari karin qorshayaasha la soo jeediyey waxaa ka mid ah in Qaza loo dhiibo dalalka carabta in ay maamulaan si halkaasi ay ugu soo diraan ciidan nabadeed oo booska Xamaas maamula haddii hogaamiyaasha carabta aysan ku qancin qorshahani waa in laga duulaa fikrad ku dhisan carabtu waa dad walaala ah waa dad isku diin ah waa dad isku luuqad ah waa dad isku midab ah sidaasi danteeda dad ugu dhow ehelkoodii maadaama aanay jirin falastiiniyiinta dareen ehelnimo ahaan waa in hogaamiyaasha carabta iyo bulshadaba lagu qanciyaa in halka wadamada carabta in ay ciidan ay u soo diraan fikirkani hogaamiyaasha carabtu in aysan diyaar aysan u ahayn in aysan rabin in ay maamulaan
كوح كو عام بحضي غبشادو إياه واح إسكعابين آد أيه ونعبيهين وايا فالعلين وليبا إعيدان كعربتا هالكا أي أصادران إياه أصاميو وحا أي أكيهين ستوصا إن أي بقون طويوين كوذي داوي إدونتو سيدا سيدا قديدا كوح داني فلسطينيين تا إياه أبغود داله سيدو كالانا حيطا إسرائيل وانغان حاليسا كو هايو إن أي عربتا أي إسكسو آدان وليبا إياه أو مسألة داني أي تاهي آغين بلشادو أودان سيوين أطابان كانتا هجامياش عربتو ووحا أي ستوصا هاي أديدا يهين هجامياش عربتو واكوة تحدن كوذي آتو أسرايو وحا أي نكال يقانين تلابدا أي قاليان إيا فالعلين تبلشادة أغا إيمان دونتو مصر ما أي غبطو إن أي قحوتي غير قزاة أي أقبشو مانا أي غبطو إن أي مامولي دا قزاة دون إن أي كأيانتو سبب اللي حيريرو إقوان المسلمين تدن تيدي ما داما أغنك إقوان المسلمين إيا حماس إسكو أغتي أيهين واح جيل جيل كان حكومة دا سيسي ماها مرنبا واح أسو دويسان كانو فكرادا سيدا وين أسو جيدا تي دلال كاران غالبادكا أو مرايكان كا أوكو جنو وإن قزا لو ديبو مامولك فلسطين أي محمود عباس وانا إن لميدايو قزا إيا دانتا غالباد فكرن كاني إن لدقان جليينا وامدادو دي بادان حتى هير لأوان كارو سورتا غالما أها دانتا غالباد دوش سنة أيا وحا أي كتهاي ميل أو مامول أوكو جنو بغس مامولك محمود عباس أي مدحوينها فلسطينيين تو وامدادك شعب ka wax kalsooni ah aanan ka heysanin waa maamul loo arko mid Israa'iil wakiil ah oo Israa'iil u janjeera waa maamul dhexdiisi laaluush uu ku dhex jiro maamul aanan shacabkiisi kalsooni aanan ka heysanin suurtagal ma aha in qasa in wax u qabto waliba iyada oo maamulkani loo arkayo maamul Israa'iil uu leeyahay waxyaabahan oo dhan marka la qiimeeyo Israa'iil waxa ay ku qasbanaan doontaa in ay tanaasusho oo qasa sidii hore in ay maaska taliso aksigeedii xamaaska dib Israa'iil amnigeedii ma wanaagsanaan doona xitaa waa su'aal cid isweydiisa waqti xaadinkani aanay jirin si kooban Israa'iil si kasto had gudub weyn ay u geysato hadana xalku ma aha mid ku dhisan qon iyo dagaal joogta ah aksigeedii Israa'iil inta ay ku fakarayso gungurinta Hamas waxa ay gacanteedii ay ku kasban kartaa ay aqoonyahannadu leeyihiin xanaaq daran oo daafaha adduunka ah ilaa heer amniga Israa'iiliyiinta marxalad aanan la kontrooli karin in uu gaaro waayo amniga shacabka Israa'iil waxa uu ku xiran yahay falcelinta Israa'iil inta ay la eg tahay habeen ay weerartay Israa'iil hospital ka mid ah hospitaalada Gaza falcelinta dunida ee dadka shacabka ka dhala waxa ay sabab ay u noqotay in Israa'iil wax badan oo duqeymaha in ay hoos ay u dhigto sidaasi si lamid ah Israa'iil ma waliba oo ay falcelinteedii ay koobado heer dunida oo dhan ay saameyso amniga shacabka Israa'iil waxa uu ku yahay halis toos ah oo aysan xakameyn karin Israa'iil dhinac waliba qodobkani ah in siyaasadeedii in ay wax ka bedesho dibna ay u qiimeyso sanadihii hore wixii ay sameysay oo ay qaladay nolosha Falastiin falastiiniyiintana in la wanaajiyo qasana in loo daayo xamaas waa fikir ay ku qasbanaan doonto laakiin Israa'iil in sidani ay yeesho xamaasna ay dayso kuma qanacsano waayo mar haddii xamaas 7 Oktoobar sida amniga Israa'iil hoos ay ugu dhigtay dugduleeladeediina ay muujisay waxaa ka darnaan kara sanadaha soo socda weerarka xamaas dhankeedii ka imaan kara inta uu la ekaan karo waayo dulmigii hore ay u samaysay aawadeedii haddii falastiin diniin tafaraha ay ka qaadaana walwal badan ayaa Israa'iil wajahayo xitaa iyada oo aanay waxba jirin si kasto ay noqotaba arinta falastiiniyiintu halka ugu wanaagsan ee xitaa marka falastiiniyiinta la dulmiyo wax badanna lagu qasbo waa halka in Israa'iil ay ka baxdo dhammaan dhulkii ay qabsatay waana in ay dib ay ugu noqoto xuduudii hore laakiin taasi suurtagal ma aha waqti xaadinkani umana muuqato in ay dhici karto magaalooyin badan oo la dhistay lana degay in Israa'iil ay ka baxda dhul ay maalgelisay suurtagal ma aha si kooban probleemkani Israa'iil iyo Hamas potensiyel ahaan waxa uu noqon karaa dab adduunka oo dhan wada qabsada sida ay dowlad waliba falcelin ay u samayn doonto iyo kacdoonada bulshada marxalad adag oo midba midka kale sida uu u weeraranayo iskuna bedeli doonto dagaal weyn oo mandiqadani oo dhan wada qabsada waa dagaal potensiyel ahaan ilaa heerka gaarsiisan.